قدومي صحفيين تمضى حبنان اي قبل كجبيلي علمي محمد جامع كان هول قال تيفيغا استار اي صحفي سعيد نوح كبار او كان هول قال تيفيغا اريال ايا حبسغا لو تحابي كدي مركي اي فاشليين قرشا لغو بدلي قيبا كاميدا ودوين كمغالا قناعسياد كدقمدا طقوة جالي ايدينا عطوم بلينكا مغالا داسي او ودوين سيطوسا اسعدي اسلام مركان اي هايستي حالكي لوغو تلقالي ودوين كان لبدلي ايا هرايس غو قبصدين وسارة دا هولاها قود يا قريينتا ايا مامل كدقمدا طقوة جالي kaasi oo ay maamulka degmada Togo Jaale ay ku andacoonayeen in ay goobta wadadu martay ay tahay balooda dad shacab lahaayeen balse ay wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeyntu ay ka diiday isla markaasina ay gaashaanka ku daruurtay iyagoo maamulka wajaalana ku eedeeyay inay caqabad ku yihiin wadooyinka loo sameeyay magaaladaasi arrinkaasi xukuumadu gudi u soo dirtay sidee xal ugu heli lahaayeen goobahaas iyadoo ay gudidi isku raacday inay saxan tahay wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta si kastaba ahaatee arrinkani ayaa ah arrin caqabad weyn ku ah master balaynka aan baton balaynka loo sameeyay magaalada ganacsiyadka degmada Togo Jaale hadayna sida ugu dhaqsaha badan xukuumadu u soo faragelinin guuleed Cali Ibrahimilka Ase Sab TV gobolka cagaaran ee Gabiley.